dhaxaad weeye alikhtisaab wasawm gabadh baa la kufsaday iyadoo sooman talo ma wax dhacay baa mise waa ka soo qaad labadaba way noqon kartaa haddii ay dhacdaba qofka waa loo cudur daaraa wixii aan isaga ikhtiyaarkiisa ahayn mawaanicda iyo cadaartana waxaa israacsan qasabkii qofka la qasbay iyo shayga loo yaqaano ilowga jahliga iyo khata'a ama gefka waxyaabahaasi way israacsan yihiin soomkii waxba kama noqonayo kama jabayo ilaa an tadhara fiiha qariinatu likhtiyaar inay iyada ka muuqato mooyaane astaan muujinaysa inay ka raalli tahay xaaladaasi markaa waa gaar.